gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo ayaa xilki uu gudoomiyanimo u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Waraabe iyo ka tirsan gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi oo isagu xilka si madax banaan iskaga casilay. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha degmada Waraabe ayaa waxaa ka soo qayb galay bara saabka duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan oo dadka deegaankaasi u badan. Gudoomiyihii qabanqaabiyay munaasabadda xil wareejinta Maxamuud Firdhiye, isla markaana ka tirsan duqeyda horumarka deegaankan ka shaqeeya, iyo sidoo kale Salaadiin iyo Waxgarad ayaa iyaguna halkaasi hadda la soo dhaweynay ka yidhi. Waxaan ku soo dhaweynaynaa waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo bara saabka gobolka Togdheer degmada Waraabeeye. Dhammaanba siday u dhantahay, waxaanu qabsannay mooyaane wixii kale maanta hadday noo yimaadeen waa uga fadhina. Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Gudoomiyihii hore ee xilka wareejiyay ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub, halka uu gudoomiyaha cusubina ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah, isla markaana dowladda iyo shacabkaba uu isku wadi doono. Waxaan leeyahay gudoomiyaha cusub, ilmaa reer gudoomiyaha cusub, waxaad ilaah war sidii aniga xiniyay qabteen ha qabanina la shaqeeya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen anigu waxaan shicibkiin baan wali isku haystaa dawladda ka tirsan oo inaan dadkaydi ka jeediya loo baahan yahay. Waan jeedinayaa ila jeediya mudana gudoomiyada dadka ila jeediya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Yaxay Dubjir iyo taliyaasha qaybaha booliiska iyo asluubta munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka dowlad ahaan ay barbar taagan yihiin cid kasta oo wax qabsanaysa. Degmada Waraabeena ay kala shaqayn doonaan dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Ku haysaan qaabkeebay ku dhismayaan wax ma la isweydiinaya? Warninaadoo iska fadhiya oo halkaa iska fadhiya intuu xoolo soo qaado dhabta kugu ridi maayo taaliqayada jiri mayso. Laakiin marka tiraahdo shaar baan tusayo waa kani, surwaalkii baan kaa doonayaa, qasab bay noqonaysaa in surwaalka lagu tolo. Inankaa maanta dowladdu soo magacowday, haddii aan lala shaqaynin, haddii aan dhibtiina asna aan idinla qaybsan oo halkaa idiin seexan oo gabadha umulaysan gaadhiga lasoo siiyo aan u dirin oo ka xanuunsan gaadho aan u dirin oo odayaasha aan ku xidhnaanin, asiga khalad kale. Haddii laakiin idinku aa ka kala jeesataan, yaa ka kala jeesteen la shaqeeyaan idilan. Marka waxaan idinka dalbanaynaa ama aan idinku dardaaraynaa soo dhaweeya cid kastoo wax idin sida, cid kasta habadaa biyaan ha noqotee, qofka idinla yimaada reer Waraabe bedela dhaqankii hore. Munaasabadan xilli wareejinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa bulshada deegaankaasi waxay ahaayeen kuwa baahi ballaaran u qaba hoggaamiye ku haga dhabaha horumarka. Cabdisattaar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.